maamulaha wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada ee degmada Bilodhige maxamuud cabdillaahi xaalay soo la hadlay telefishanka caalamiga CBA TV ayaa digniin adag hawada u mariyay bulshooyinka kala duwan ee degmada Bilodhige kuwaasi oo ugu baaqay in seerayaasha kala ah il bulsho iyo cubiyo aroos qaar xabaalo oo ay dhowaan wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimiladu ay sheegtay in aanan wax deegaamaysi iyo baraago cusub ahaan laga samayn karin seerayaashaasi wuxuuna isuduwa in ciddii lagu qabto iyadoo baraago iyo deegaamaysi amaba se wixii la mida ka samaynaysa seerayaashaasi la mamnuucay uu sheegay inay ka qaadi doonaan tallaabo adag oo sharciga waafaqsan waa siduu hadalka u dhigaye waxaana hadalladiisi ka mid ah sida tan halkan waxaan ka jeedinayaa anoo ah maamulihii wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada ee degmada Bilodhige oo uu sheegay halkan waxaan ka jeedinayaa digniin ayaan u jeedinayaa dadka digniin iyo baaq baan u jeedinayaa dadka dega degmada iyo deegaamada hoos yimaada halkan waxaa jiray degmada Bilodhige waxaa jiray deegaamo la xayiray oo dowladdu xayirtay aanu qabanay waxaanay ahaayeen seerayaashii hore ee dowladdii hore ay jiray ee degmadu leedahay seerayaashii hore ayay ahaayeen waxaa ka mid ah ilbushu waxaa ka mid ah yucub aroos waxaa ka mid ah qaar xabaal markaa waxaa dhacday ilaa 4 meelood ayaanu ka baabiinay oo waxna godod laga qotay waxna la yidhi baraaga laga qodanaya waxna laga dhigtay seerayaal laga dhigtay la xidhay ayaanu baabiinay waanu arrinku gobolku galay ilaa xeer qaran buu gaadhay waa la xayiray warqadaasaa lagu xayiray dikreetadii lagu xayiray waa taa waxay ka soo baxday wasiirka arrimaha gudaha ayay ka soo baxday waxay ku suntan tahay oo wataa taariikhdeedu waxay ku suntan tahay waxay ku suntan tahay 1 xariijin 9 9 9 2 2 0 2 ee ku taariikhaysan waliba 22-kii bishii 4-aad 2020 waxa weeyaan wasiirka arrimaha gudaha iyo wasiirka deegaanka ayaa iska kaashaday labadooda war nuqul weeye waa sharci waa dikreeto degmada haysa bileyska haya wasaaradda haysata gobolkay taallaa warqaddu wataa waa dikreeto waxaanu sheegaynaa dikreetadaasi ku xayirantahay haddii dhaqdhaqaaq aanu ka dareenno waxaanu yara maa maqlayna dhaqdhaqaaq baa jira oo dad baa hunguriinaya haddaanu dhaqdhaqaaq ka dareenno oo taa dhaqdhaqaaqan ka dareenno tallaabo adag oo sharciga waafaqsan ayaa dowladdu ka qaadsa hadday jirto sharci la soo bixiyey oo warqadda ka dambaysay dikreedada ka dambaysay oo dowladdu soo bixisay waa nolol iman karaa annagaa degmada u joogna wasaaradda annagaa uga wakiila wasaaradda deegaanka annagaa u wakiila daaqeyn kana annagaa xukuna waa lala iman karaa war isjira ummada isjira wixii xala iyo wixii hadala iyo wixii xafiisa iyo wixii hadal iyo doonaya qancin xafiiso furan wasaarado furan marka waddankaas uu wax yaran yahay yaan la isu dhuuman deegaanka hala nabadgeliyo ha la ilaaliyo waxaan kaloo baaq u jeedinayaa dadka shacabka odayaasha guddiyada xeerarka deegaamadan degmadu xukunto odayaasha waxgaradkoo dhammi deegaanka haddaan ilaashan oo deegaankooda ilaashan oo dhaqaalahooda gelin oo iyagu ilaashan oo ay dowladuhu sugaan dee waxa weeyaan adeerow dee deegaanku wuu ballaadhan yahay haddaanad maalkaaga gelin oo gaadho u shidaalsan oo annaga aanad na tabaabulshayn oo aanad iskaaya barbar taagin waxa weeyaan neefkaaguna geed uu cuno heli maayo meelaad ku noolaatana heli maysid waddanku saxaruu noqonayaa lama degaan buu noqonayaa marka haddaydaan ka fikirin oo maskax iyo fikrad keenin waxa weeyaan waddanku halis buu gelayaa waa inaad iska qabataan oo isku mid ah ka noqotaan oo aydaan isugu hiilin oo aydaan isugu jilibin deegaanka lagu cayaarayo ee sidii la doono laga yeelayo nin waliba meeshuu doono uu qodanayo waxa weeyaan ninka barkad qodanaya ha soo gala degmada gudaheeda nin laga eryaya ma jiro degmada gudaheeda waa bilaa sharci
ninkii dibadda qotaa bilaa sharci weey waa inuu soo galaa degmada gudaheeda wasaaraddu way kala xadeysay waana la kala xadeyn doonaa daaqeenka iyo binadu way kala xadeysan tahay waana la kala xadeyn doonaa horena waa loo kala xadeeyey aygan ninku sii doonayo inuu yeelo maaha oo yidhaha ayaa baan iska qodanaya cidi ka yeeli mayso ninku inuu meel iska ooto oo xidho yidhaahdo meel baan xidhanayaa cidi ka yeeli mayso ninku inuu guryo la dego oo islaamka iyo reer miyigu degaan inuu yidhaho anaa leh ama baabiiyo ama degal fujiyo waa dembiile oo cidi ka yeeli mayso nin walba dembigiisaanu markaan u qabana ku qaadi doonaa gacan birna waan ku qaban doonaa kana waaban mayno أحمد سعيد حرسي وركة تلفزيون كعالمي سي بي تي في بلوديك واو اسبيل كيسو في عيسى حبيب متكيشي سما ما شاء الله سيح محاد كوش بصدي واحد كوش بتحيل مفرم طبان دولار بات كوش بان كرتا شن بات كوش بان كرتا شن يتون بات كوش بان كرتا لبات هم بات كوش بان كرتا